السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa bilowday dagaalka bariga dhexe iyadoo la ogyahay xalay wixii ka dhacay Tel Aviv. Israa'iil xalay waaga ayaa u baryay iyadoona ku waabareysatay gantaallo codkooda ka dheereeya. Sidaan ogsoonnahay, ninkii odag ahaa ee Netanyahu ayaa loola cararay dhulka hoostiisa oo halkaasi lagu wardiyeynayo. Netanyahu ayaa xalay arkay wax uusan weligiis arkin, sawaariikh ka dheereysa codkooda iyagoo la isku dayayay in sawaariikhdaasi la qarxiyo, balse inta badanba lama qarxin ee sawaariikhdu way gudubtay. Caasimadda Israa'iil ayaa gubanaysay xalay iyadoo dhowr meel uga dhacay sawaariikhda. Dhanka kale, Mareykanka ayaa isku diyaarinaya in uu xulufadiisa Israa'iil uu garab siiyo iyadoo xalay uu ku fashilmay ninka odaga ah ee Mareykanka in uu sawaariikhdaasi uu kaga hortago qarxiyayaasha, balse xaaladda ayaa hadda u eg mid aad u carkiran. Iran ayaa ka bixinaysa jawaabo degdeg ah iyadoona ku aaneysay in ay tani jawaab u tahay madaxdii lagu dilay gudaha Iran iyo Lubnaan. Israa'iil ayaa iyadana hanjabaado bixinaysa iyadoo doonayso in ay weerarto Iran, balse halkaasi waxaa yaalo go'doon. Go'doonkaasoo ah in Israa'iil aysan aadi karin Iran sababtoo ah Iran deris lama aha Israa'iil, waa in ay xadgudubyo ku suubisaa dalalka deriska la ah sida Qatar oo deris la ah, Turkiga oo deris la ah, iyo Lubnaan oo hadda iyaduba uu dagaal ka socdo oo deris la ah. Tan ayaa ka dhigan in ay ku adag tahay in Israa'iil ay dagaal ku qaado Iran. Dib aan ugu laabanno sawaariikhdii xalay, iyadoo aana loo tashan ama aana la isku diyaarin ayay sawaariikhdani imaadeen gudaha Israa'iil. Horey waxaa loo ogaa in Iran ay soo dirtay diyaarado aan duuliyo lahayn oo diyaaradaha keligood kumaatiga u kaca, oo halkaasna ay soo qaateen dhowr saacadood maalmo ay waddada ku soo jireen, kadibna hawada Lubnaan iyo Jordan lagu burburiyey. Balse tan ayaa ka dhigan in Iran ay wax u laaban yihiin iyadoona sawaariikhdan codkooda ka dheereeyo ay Israa'iil ay soo gaareen sakimo. Bariga Dhexe ayaa hadda holcayo oo cirka isku shareeray iyadoo halkaasi laga cabsi qaba in uu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Turkiga ayaa isku diyaarinaya in uu dagaalkaasi qayb ka noqdo haddii uu Mareykanka uu soo galo dagaalkan. Mareykanka ayaa ku qasbanaanaya in uu soo galo dagaalkan, xalay ayuu aqalka cad fariin ka soo diray isagoo fariintan uu aaninaya in aan dhagaha laga laaban doonin ama indhaha laga daboolan doonin in la jiidjiido Israa'iil. Sidoo kale, waddamada Yurub iyo NATO ayaa iyagana sidoo kale u jawaabay in Israa'iil aan la jiidjiidi karin. Adduunka waxa ay dhagahooda ay la yaabeen waxyaalaha ka soo yeerayo Mareykanka iyo xulufadiisa marka ay Israa'iil ay xasuuqayso ciyaalka Falastiin iyo shacabka Lubnaan in aan qof ka hadlin, in aan qof fariin ka dirin, iyadoo halkaasi ay dhagaha ka daboolanayaan. Darraad ayay ahayd shirkii qaramada midoobay ee ka dhacay New York, in doofaarka weynka ah ee Netanyahu oo istaagay in uu khudbad ka jeediyo isku dayay, balse shirkii ayaaba laga dareeray, gaaladii ayaa dareertay. Balse marka Israa'iil ay wax suuqayso cid hadlayso haba yaraatee ma jirto, balse markii Netanyahu meel lagu arko uu ka khudbeenayo waa laga sii jeesanaa waana la baxaa. Tan ayaa ka dhigan in Mareykanka iyo xulufadiisa ciddii ka soo horjeesata Netanyahu ama dagaalka iyo xasuuqa uu ka wado Falastiin in xiriirka loo jaraya ama lacagaha iyo waxyaalihii loogu talagalay in laga jaranayo. Tan ayaa ka dhigan in Mareykanka iyo xulufadiisa ay raalli ka yihiin in Israa'iil ay xasuuqdo shacabka Falastiin iyo Lubnaan. Saan ogsoonahay, Falastiin dagaal wuxuu ku jirtaa qarniyo ay kula jirtaa Israa'iil. Ilaa haddana Israa'iil wax guul ah haba yaraatee oo ay gaarta ma jirto. Xilligii ka soo bilow ninkii odag ahaa oo weynaa oo ka tirsanaa Falastiin, Yaasir Carafaat, ilaa hadda in aysan wax guula aysan gaarin Yahuuda. Dhanka kale, Soomaalida
ayaa ka falcelisay falkii xala dhacay iyagoona dabaaldegyo ka suubinaya gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Sidoo kale dabaaldegga wuxuu kaloo ka socdaa gudaha Lubnaan iyo gudaha Iran. Sidoo kale dabaaldegga wuxuu ka socdaa gudaha Falastiin meelaha aysan haysan Israa’iiliyiinta, oo shacabkii Falastiin ayaa caleemadoodii la soo baxay ayagoo halkaasi ku dabaaldegaya oo dhahayo waan ku faraxsannahay jabka caawa gaaray Yahuudda ay ku daadanayaan kantaalada wuxuuda ka dheereeya. Dhanka kale, shacabkii Israa’iil ayaa yaaban ayagoo ku cararay dhulka hoostiisa, waxaa loo suubiyey meel ay ku gambaadaan ama ay ku cararaan. Waxaa TV-ga Al Jazeera uu soo saaray baaskiilo waddooyinka looga cararay iyo baabuur waddooyinka looga cararay. Baabuurtan ayaa la sheegay dadkii saarnaa inay u carareen dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa alla ayaa la sheegay in hadda uu buux dhaafay, qof banaanka u soo bixi karana ma jiro. Sawaariikhda ayaa gudbayso oo waxay u gudbaysaa dhulka. Waagii hore waxaa loogaa sawaariikhda inay ka hortagtay Israa’iil, balse tan mucjiso ayay ku noqotay Israa’iil. Kantaalo guuxooda ka dheereeyo ayaa soo baxay iyo nuuca kahortaga kantaaladan ayaaba yaabay. Markii lasoo diray kahortaga baalka qarxinayo, intuusan soo gaarinba sawaariikhda dhulkeeba taagan tahaba oo waxay ku dhaceysaa bartii loogu talagalay. Magaalooyin kale oo xuduud la lahaa Lubnaan ayaa iyagana ciidda lagu daray oo sawaariikh ayaaba waxaa looga dhigay sida roobka. Waa ay gubanaysaa Israa’iil, maanta waa allo sahal. Dhanka kale, waxaa diyaarad ah oo shaqaynayo, ama ha ahaadaan kuwa dagaalka ama ha ahaadaan kuwa shacabka, kuti waxaa la geliyay bandow. Bariga Dhexe, maantay iyo xalay waxa diyaarad ah oo dulmaray ma jiraan. Diyaaradihii rakaabka waa laga wada celiyey oo waxaa loo wada weeciyey waddamada kale. Tel Aviv hadday ku sii socoto sidaan, waxaa dhici karta in halkaas ay ka dilaacaan gaajo iyo wax la mid ah ammaan darri, oo qof walba wuxuu ka baqayaa sawaariikha uu soo ridaya Iran. Iran horey waxaa loo dilay madaxweyneheedii, waxaa loo dilay hogaamiyihii Xisbullah, waxaa la dilay hogaamiyihii Xamaas. Arrinta ma sahlano. Israa’iil horey ayay u ogeed in ay waxaan dhacayaan, maxaa yeelay waxay taataabatay dab dhimbil ah, iyadoo halkaasi ay ku sii daadisay baasiin. Baasiinkii holcay ayaa soo gaaray Tel Aviv. Dhanka kale, khubaro ayaa sheegaya in dagaalkan Bariga Dhexe uusan ku ekaa doonin Bariga Dhexe oo ku faafi doono dunida inteeda kale. Carabta ayaa weli dhagaha ka furaysanayso waxa socda. Carabta midba maalin ayaa lala baxayaa oo la gowracayaa. Lubnaan hadda waxaa ku socda dagaal dhulka ah oo wax carab ah Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Jordan, Algeria dhammaantood wax ka hadlay ma jiro. Tan kale ugu daran, Masar oo xuduud la leh waddamadan Lubnaan iyo Falastiin, ilaa hadda wax ay jawaab ay bixisay haba yaraatee ma jirto. Marka carab waa loo soo dhigtay, dadna duni ayay tabcayaan, dadna dagaal ayaa ku socdo oo midba mar ayaa lala baxayaa. Waxaan arki doonaa wararkan wararka xigo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.